loo eego waayo markasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay, maadaama ay mas-uuliyad wadareed naga dhexayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u danta ah hal sano wixii feer ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feer lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay. Intaa markaan ka imaado muddooyinkii ugu dambeeyey anuu qurbahan ku maqlaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska, waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka London, Cardiff, Birmingham, Bristol iyo Sheffield iyo meelihii kale aan tegay. Runtii dalka Ingiriiska waxaa jooga dad reer Somaliland ah oo aan odhan karo waa dad goba oo xariira. Marka aan ka qiyaas qaato siday ii soo dhaweeyeen, iina soo sagootiyeen, way jiraan oo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka Ingiriiska, saddex xun bay u kala baxaan: dad tegey dagaaladii labaad ee adduunyada oo siimaaniska lagu yeedho, iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyey tegey, iyo jiilka iminka nool. Saddexdaa jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaatay. Jiilkii ugu horreeyay wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan, jiilka labaad dib u dhiskii iyo dhaqaalayntii ayuu ka soo qayb qaatay. Waxay farax gelinaysaa jiilka waqtigan nool ee 2000-kii wixii ka dambeeyey ee dalka Ingiriiska ku dhashay waa cid kaliyata ee qadiyadda Soomaaliland sida ugu weyn u iibisa. Inan kastoo halkaa ku dhashay, gacantiisa waxa ku xidhan calanka Soomaaliland, cid kastoo uu xidhiir la leeyahayna qadiyadda Soomaaliland uu gaarsiiyaa. Dabagtiina qurbaha dadkaynaga jooga waxaynu uga baahannahay xirfad, waxaynu uga baahannahay maalgashi, waxaynu uga baahannahay waayo aragnimo. Runtii way muuqataa in dowrka hay-adda qurbajoogka aanay sidii la rabay weli u shaqayn, laakiin waxaa jooga dad dadkooga jecel, dad midnimada jecel, dad wadajirka jecel, dad waxbarashada jecel. Anuu intii aan arkay waxaan u tegay awooddihiin oo wax ka qaban karta qadiyadda, oo wax ka qaban karta calankan gaarsiintiisa iyo ictiraafkiisa. Marka waxaan leeyahay, keliya tay maydan soo dhaweynay, way maamuusteen, way sharafteen, fursad bay tahay inaan ka faa'iidaysto oo dadkii kala duwanaa u mahad celiyo. Waayo intii aan dalka Ingiriiska joogay, gobol kasta oo reer Soomaaliland dadkiisu si gaar ah soo dhaweeyeen, waxay igala hadleen midnimada, waxay igala hadleen golahan waxa weyn ay ka filayaan. Fariintaana kulli golaha wakiilada waan gaarsiin doonaa, idinna waad mahadsantihiin. Qurbajooguna waxa weeyaan dad aan tabanno aqoontooda, dad aan tabanno kartidooda, dad wax badan oo inaga qabiya oo dhinaca shuruucda iyo ku dayashada ay ka mid yihiin aan tabanno weeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fariintaa kooban baan doonayay inaan dadka la wadaago oo u mahad celiyo, waayo si weyn ayay ii soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Golahan siyaasad baa lagu karkariyaa, xisbiyo kala duwan bay ka kala yimaadeen. Waa muhiim in fikirka iyo aragtida lagu kala duwanaado, laakiin waxaa kasii muhiimsan in kala duwanaanshaha aragtiyaha akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo. Waa tan ka hadlayay arrimaha bulshada waa noo qabyo, xeerkii saxaafaddaaba miiska noo saaran oo loo baahan yahay inaan wax kubeddel ku samayno, inaan biyaha dib uegis ku samayno, inaan caafimaadka ku samayno. Waan qirsanahay in arrimaha bulshada in badan oo ka midihi golahan ay kaga mashquuleen siyaasadda, laakiin waa mas-uuliyad iyo hawl noo taala. Doorashadu waa waxa kaliya ku xidhantahay, maadaama muran aad u weyn uu yimiday. Murankaasina waxa kaliyata la isku hayaa tasoo horeynaysa uu yahay, dee cid baa shaqo ku leh oo waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aniga waxaa laga rabaa xeerarka qodobada qabyada ku ah inaan halkan iyo tasoo horeynaysa inaan maxay ahaydee dadka la wadaago. Horta daadunyadu way isbedeshay, oo isgaarsiinta ama teknolojiyadu waa wax weyn. Waxaa laga yaabaa 500,000 oo qof inay naga joogaan, 500,000 ee kun qurbaha jooga waa 500,000 oo idaacadood, qof kasta telefoonkiisana waa idaacad. Ma odhan karno markaa dadka qurbaha jooga qabyaaladay horiyaan iyo colaadaha ay horiyaan. Waxaa laga yaabaa 500,000 ee kun qof
in laba qof oo kamid ah ay sida negative ka u fikiraan. Anu halka waxaan ku ogahay dad goba, waxaan ku ogahay dad dadkooga jecel, waxaan ku ogahay dad midnimada iyo wadajirka ka shaqeynaya. Ta kale su'aasha kale weydiisay waxa tahay musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kulmiye. Halkan intii aan joogay ee aan musharaxa noqday ee aan xildhibaanka noqday damacaasi uu ka horreeyey oo siyaasadda watan lahaa iskama soo gelin ujeedda cad iyo qorshaan u soo galay waxaanan ku celinayaa oon adkaynayaa oon idiin sheegayaa oon shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa inaan ahay qof ka mid a dadka reer Soomaaliland ee han kale una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye.